kulanti uu candaa wada mar kale hubka hoggaamiyaha kuuriyada waqooyi Kim Jong Un falastiiniyiinta uu ku taageeray oo cadeyntiisa laga helay furimaha dagaalka bariga dhexe militariga arxanka daran ee Israa'il oo saacadihii la soo dhaafay duqeyn ku dilay hoggaamiye ka tirsan ciidanka Hamas kuwa oo duqeynaya goobaha dadka rayidku ay ku sugan yihiin ee marinka Gaza gantaalaha dalka ruushka loo dhaqaajiyay furimaha hore ee dagaalka madaxweyne Putin oo ku hanjabaya in adduunka iyo Mareykanka intiisa kalaba uu ku baabi'in doono gantaalaha nuclearka haddii waxyeello ay ka soo gaarto ciidanka ruushka gantaalaha Mareykanku dhawaan Ukraine uu siiyay sidoo kalena ruushku ka jawaabayo maraakiibta dagaalka bariga dhexe loo soo diray ciidanka Israa'il taageeraya hoggaamiyasha dalalka reer galbeedka gaar ahaan kuwa midowga reer Yurub oo saacadba saacadda ka dambaysa u soo safray Israa'il halka oo la sheegay in ay ciidamo u soo direen Jarmalka iyo Ingiriiska iyo dalal kale si Israa'il ay u caawiyaan macluumaadyada ka daahsoonay la xiriira qodobada aynu soo sheegnay iyo kuwa kale ayaan ku eegaynaa barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha amniga balse marka hore fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook lana wadaag barnaamijka saaxiibada wixii tala iyo tusaale aan noogu reeb qayb toos ee fikirka dadweynaha mahadsanid aynu ku bilownay madaxweynaha dalka ruushka Vladimir Putin oo ku sugan dalka Shiinaha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu cambaareeyay go'aanka xukuumadda Mareykanku gantaala ATACMS ay ku siisay Ukraine ka oo la sheegay in Ukraine ay u adeegsatay ciidanka ruushka ee howlgalka ka wada gudaha dalka Ukraine Mareykanka ayaa si qarsoodiya gantaalahaasi ku sii Ukraine laakiin madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky ayaa qoraal kooban oo soo dhigay bartiisa Telegramka waxa uu ku xaqiijiyay in gantaalahaasi ay haysato Putin ayaa ku adkaystay in gantaalaha Mareykanku kan aysan wax ka bedeli doonin xaaladda jiidda hore ee dagaalka iyo howlgalka khaaska ciidanka ruushka ay ka wadaan gudaha Ukraine laakiin waxa uu ku goodiyay haddii ciidanka ruushku dagaalka ay ku guuldareystaan in Vladimir Putin si shaki la'aan ah uu adeegsan doono gantaalaha nuclearka ka uu dunida dhammaan ku burburin doona halka bartilmaameedyada koobaadna ay u noqon doonaan Amerika sidii qaaradda looga baabi'in lahaa Vladimir Putin ayaa hadalkiisa ku yiri haddii aynu dagaalka Ukraine ku guuldareysan Mareykanka iyo adduunka intiisa kalaba waxay ku raaxaysan doonaan gantaalaha aan la horqabatayn karin ee nuclearka ruushka waxaana la arki doonaa ruushka oo ku dabaaldegaya koob shaaha oo daawanaya sida caalamku u gubanaya Mr. Putin ayaa hadalkaasi ka sheegay caasimadda Pekin xilli uu kula hadlay warbaahinta isagoo ka jawaabayay gantaalaha Mareykanku sida qarsoodiga u geeyay Ukraine Mareykanka ayaa Ukraine horay u gaarsiiyay gantaalaha ridada gaaban ee HIMARS laakiin kuwa weerarada elektaroonigga qaada ee Ruushka ayaa jaamgareeyay waxaana hubkaasi lagu burburiyay gudaha dalka Ukraine falanqeeyayaasha amniga ayaana sheegaya in gantaalahan hadda ridada gaaban ee ATACMS Mareykanku uu siinayo Ukraine in ay tijaabo yihiin iyo in kale waxaana la siiyay 20 madax oo gantaalahaasi ka mid ah Ukraine si qarsoodiya laakiin madaxweyne Vladimir Zelensky oo aan siyaasad abni lahayn ayaa bartiisa telegramka ku soo bandhigay 2 maalmood kadib markii ciidanka Ukraine ay ku garaaceen saldhigyada ruushka ee ku yaala gudaha dalka Ukraine hoggaamiyaha ruushka ayaa diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale gantaaliyihiisa ridada fog ee aan la horqabatay karin ee cybersoniga u diray badda madow si halkaas ay roondo uga sameeyaan u heegan geliyay iyagoona jawaab u ah maraakiibta diyaaradaha dagaalka xambaartay Mareykanku u soo dhaqaajiyay badda Mediterranean-ka si ay u taageeraan militariga Israa'il oo xasuuqaya maalintii 13-aad shacabka falastiiniyiinta Putin waxa uu sheegay in aysan hanjabaad ka ahayn diyaaradaha iyo gantaalaha ridada fog ee la horqabatayn la'yahay u diray badda madow laakiin ay jawaab u yihiin dhaqaaqa militariga Mareykanka maraakiibtiisa dagaalku ay ku soo aaday bariga dhexe xiisadda Israa'il oo dhammaan dalalka reer galbeedku ay taageerayaan iyo sidoo kale falastiiniyiinta ayaa u muuqata mid dagaalka ka weyn oo dowladaha waaweyn dagaal dhexmara soo dedejinaysa hoggaamiyaasha ruushka iyo shiinaha ayaana ku shirsan caasimadda Pekin ee dalka shiinaha kuwa oo ka wada xaajooday dagaalka bariga dhexe ka hol ayaa midka Ukraine labada dhinac ayaana isku waafaqay in ay istaageeraan oo ay ka hortagaan dalalka reer galbeedka horey shiinaha ayaa ruushka u taageeray dagaalka Ukraine ay kula jirto waxaana uu siiyay saanad military oo qarsoodi ah waxaanay horey u kala saxiixdeen heshiis dhanka abniga oo sanadooyin istaraatiijiyadeed ah Vladimir Putin ayaana dhawaan ammaan kala dul dhacay hoggaamiyaha shiinaha Xi Jinping ka oo sheegay in uu yahay hoggaamiye go'aan wanaagsan oo ka mid ah hoggaamiyaasha dunida ugu wanaagsan dhanka kale dagaalka falastiin iyo reer galbeedka oo israa'il soo dhex maraya ayaa sii holcay maalintii 13-aad galay ciidanka xamaas ayaana halkaasi ka sii dagaalamaya ra'iisul wasaaraha UK madaxweynaha mareykanka iyo sidoo kale hoggaamiyaha jarmalka ama dhammaan hoggaamiyaasha reer galbeedka ayaana booqanaya israa'il saacadihii la soo dhaafay waxaana hadda israa'il ka degay ra'iisul wasaaraha UK Rishi Sunak waxaana uu sheegay in israa'il uu garab taagan yahay
jarmalka mareykanka iyo ingiriiska ayaana dhamaan ciidamada u soo diray bariga dhexe kuwa uu soo gaaray saacadaha soo socda dalka Giriiga inkastoo kuwa mareykanku ay ka barbar dagaalamayaan kuwa Israa'il ciidanka qaaska ee howlgalka degdegga ee KSK ee dalka jarmalka ayaana la xaqiijiyay in ay ku soo wajahan yihiin dalka Giriiga si ay u gaaraan Israa'il oo ay u caawiyaan dowladda jarmalka ayaana waxay shalay gelinkii dambe ku dhawaaqday wasaaradeeda gaashaandhigu in saanada military ay hadda siin doonto wixii ka dambeeyay ciidanka Israa'iiliyiinta ee xasuuqaya shacabka Falastiiniyiinta xaqooda u dagaalamaya todobaadkan ra'iisul wasaaraha jarmalka ayaa waxa uu booqday Israa'il waxaana uu sheegay in uu garab taagan yahay inkastoo marka uu shirka jaraa'id qabanayay lagula qararay dhuumaha dhulka hoostiisa ay dhufaysyada dagaalada looga gabado xilli ay halkaasi ku dhacayeen gantaalaha Hamas hogaamiyaasha reer galbeedka oo iska indhatiraya xasuuqa Israa'il ay geysanayso ayaana waxay dalalka carbeed kala hadlayaan sidii lagu soo sii deyn lahaa in ka badan 260 qof oo nolosha Falastiiniyiintu ay ku heystaan oo Israa'iiliina dagaalkani waa uu ka weyn yahay mid Falastiin iyo Israa'il ku koobana dagaalka Falastiiniyiinta iyo reer galbeedka iyo Israa'il oo isku dhinaca u dhaxeeya ayaana waxaa ku geeriyooday sida la xaqiijiyay in ka badan 3,480 Falastiiniyiin ah iyo 1,400 oo Israa'iiliyiin ah halka dhaawacuna uusan tiro lahayn oo la soo sheegayo daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa khasaare dheer yahay maadaama militariga Israa'il duqeyma arxan darro ay ka wadaan marinka Gaza ku oo saacadii la soo dhaafay xitaa ku burburiyay xarun isbitaal oo ay ku sugnaayeen in ka badan 7 dhaqaatiir ah madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa isbitaalka la duqay ku dhinteen ku dhawaad 1000 qof waxa uu ku eedeeyay Hamas isagoona isgarab istaag u muujiyay Israa'il Biden waxa uu ritan iyo sanadkii 1948 aasaaskii Israa'il Mareykanku waxa uu ahaa garabka ugu weyn ee Israa'il ay ku tiirsan tahay waa una sii ahaan doona Biden oo dhinac fadhi ra'iisul wasaaraha Israa'il ayaana ku faana in uu sii taageeri doono oo taageero military ula garab istaagsan yahay waxaana bariga dhexe uu soo diray 2 markab oo dagaal oo xambaara diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale raxan kale oo maraakiib oo diyaaradahaas ilaalinaysa ciidanka Delta Force oo howlgalka degdegga fuliya ayaana ka barbar dagaalamaya kuwa Israa'il halka kuwa Marines ay taagan yihiin badda dalalka reer galbeedka oo dagaalkan si toos ah ugu jira ayaana ciidamo u soo diraya Faransiiska ayaa isaguna la sheegay in uu badda Mediterranean-ka soo gaari doono ciidankiisa maalmaha soo socda halka Jarmalka iyo Ingiriisku iyaguna ay soo direen reer galbeedka ayaa dagaalka si toos ah ugu jira shacabka Falastiiniyiinta oo ay ka go'ayeen gargaarka binaadanimo ayaana la xasuuqaya halka caalamul carab ay aamusan yihiin oo ay madaxa u raaricinayaan dalalka reer galbeedka inkastoo wasiirada arrimaha dibadda dalalka Turkiga iyo Iran ay ku sugan yihiin bariga dhexe oo ay booqasho ka wadaan waxay la kulmeen saacadii la soo dhaafay boqortooyada saliidda cabti Sacuudi Carabiya hogaamiyasheeda dhaxal suge Maxamed bin Salman waxaana ay ka wada hadleen in tallaab la qaado Iran iyo Turkiga ayaana wada dadaalo hoose oo tallaab degdeg ah lagu qaadayo si ciidamo loogu dira bariga dhexe laakiin waxay raadinayaan aqlabiyadda dalalka carbeed inkastoo aysan u muuqan kuwa ku guuleysan kara kadib booqashadii madaxweynaha dalka Mareykanka oo dhaleeceyn iyo mudaaharaadyo culculus kala kulmay markii uu dalkiisa uu ku laabtay halkaasoo dad Falastiin taageersan ay galeen xarunta Capitol Hill ee Mareykanka waxa uu qadka taleefanka kula xiriiray saacadii la soo dhaafay madaxweynaha dalka Masar ra'iisul wasaaraha Israa'il iyo sidoo kale Biden waxay isku raaceen in gargaarka loo ogolaado waxaana la ogolaaday 20 tan in la gaarsiiyo Israa'il Falastiiniyiinta marinka Gaza dowladda dalka Ruushka oo cambaaraynaysa Falastiin taageero u muujisay ayaa iyaduna waxay ku dhawaaqday in 720 tan oo gargaar bini'aadanimo ah Masar ay gaarsiin doonto si loogu sii gudbiyo marinka Gaza dalalka Ruushka Shiinaha iyo dhammaan kuwa reer bariga ayaana cambaariyay go'aankan halka reer galbeedka Mareykanku hoggaamiyo ay ku faraxsan yihiin xasuuqa bamka isbitaalka lagu dhiftay ayaana waxaa todobaadkii hore Israa'il keenay Mareykanka ka oo militariga Israa'il ay ku garaaceen isbitaalka ay ku dhinteen ku dhawaad 1000 qof waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen qodobadaasi aynu kaga soo sheekaynay dagaalka Falastiiniyiinta iyo reer galbeedka iyo Israa'il oo isku dhinaca u dhaxay iyo dhaqaaqa militariga Ruushka iyo sida uu si difaacayo Ruushku oo kaga hortagaya Mareykanka balse aynu eegno hubka hoggaamiyaha Kuuriyada oo qoysiyay Falastiiniyiinta oo lagu arkay furimaha dagaalka sida militariga Israa'il ay sheegeen dableyda Hamas ee gudaha u gashay 7-dii bishan Oktoobar dhulka Israa'il haysato waxay isticmaaleen hub ay farsameeyso xukuumadda Pyongyang ee hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu yiri qoraal kooban oo la soo dhigay barta Telegram-ka militariga Israa'il ee IDF muuqaalkan waxaa falanqeeyay 2 khabiir oo ku xeel dheer
هوبكا كوريد وغوي مركا لغو درو فلانقينتا أسوسييتد برايس اي هوبكا لغو قابتاي غوبتا دقالكا اي سردونكا ميلتيريغا كوريدا كونفريد موقالكا ايانا موجنايا إن حماس اي اديك ستاي جنتالكا F7 هوبكا غربكا لغرهدو او اي دقاليها ندا عادي اهان او اديك سدين قاديدكا قاشامن اي إزرايل لغو قراعي مالنتي تضبادي اكتوبر اي جلين gudaha dhulka Israel ayaa lagu yiri qoraalka sawirradan iyo raadadka hubka kuuriyada wqooyi iyo falanqaynta sirdoonka ayaana muujinaya cadaynta hubka kuuriyada wqooyi ee falastiiniyiintu ay ku dagaalameen ayaa la raacsiyay gantaalaha garabka laga tuuray kuuriyada wqooyi ay sameysay ee loo yaqaan F7 waxaa loo adeegsaday dagaalada Iraq Lubnaan ugu dambeyntiina waxaa lagu arkay marinka Gaza ayuu yiri khabiir sare oo ku takhasusay hubka kuuriyada wqooyi oo magaciisa ka gaabsaday wqooyiga kuuriya waxay in muddo ah xiriir soo jireen ahla lahayd kooxda falastiiniyiinta waxayna saanad military ku taageertay ururka xamaas ayaa sidoo kale ka mid ah qoraalada warbaahinta reer galbeedku ay falanqeynayaan oo soo xiganaya saraakiil dhanka ammaanka ah xamaas ayaa barteeda telegramka ku daabacday muuqaal muujinaya tababarkooda oo heer sare ah oo u tababaran sida ciidanka kuuriyada wqooyi u tababartaan waxayna wateen oo laga arkay muuqaalka gantaalka F7 la yaab maaha in la arko hubka wqooyiga kuuriya ee xamaas ay ku dagaalamayso ayaa sidoo kale qoraalka lasoo xigtay saraakiisha ammaanka raacsanayd marka taariikhda falastiin iyo kuuriyada wqooyi dib loo eego waxaa ka dhacay xiriir soo jireen ah waxaana hogaamiyihii kuuriyada wqooyi kim il uu billad sharaf guddoonsiiyey madaxweynihii hore ee falastiin maxamuud cabaas abu maazim sida ay muujinayaan raadraaca taariikheed ee kuuriyada wqooyi falastiin sida aan ku sheegay bilowgii dagaalka Israa'iil iyo Falastiin barnaamijyadeennii hore waxaan idinkula wadaagay in falastiiniyiintu ay hubka ka helaan kuuriyada wqooyi ama meelaha hubka ay ka heshay ka mid ahayd kuuriyada wqooyi annagoo xilligaasi raadraacaynay xiriirka soo jireenka iyo sidoo kale farsamada tiknolojiyadda xamaas raadadkeeda balse iminka militariga Israa'iil ayaa xaqiijinaya in laga helay furimaha dagaalka raadadka hubka kuuriyada wqooyi xilli toddobaadkii hore kuuriyada koonfureed ay sheegtay in ay dabagal ku hayso gantaalaha iyo raadadka ciidanka falastiiniyiintu ay ku dagaalameen oo ay tuhunsan yihiin in laga keeno kuuriyada wqooyi qaabka tababarka xamaas ay u tababartaan muutooyinka lagu dagaalamo baarashuudyada lagu booda ayaana ah farsamo laga keenay ciidanka kuuriyada wqooyi ee uu hogaamiyo Kim Jong Un sida ay ku doodeen qubarada militariga kuuriyada koonfureed dhanka kale militariga Israa'iil ayaa ku faanay in ay dileen sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka badda falastiiniyiinta xaq u dirirka ee dhulkooda u dagaalamaya militariga Israa'iil waxay sheegeen in ay dileen sarkaal lagu magacaabo Rafaad Abu Hilal ka oo hogaaminaya dagaalkii toddobadii bishan lagu qaaday gudaha Israa'iil ka oo weli ka sii socda dhulka Israa'iiliyiintu ay haystaan guddiga iska caabinta ee caanka ee kooxda saddexaad ee ugu weyn marka laga soo taga xamaas iyo islaamig jihaad hogaamiyahoodii rafad abu hilal oo ka qayb ahaa dagaaladii israa'iil lagu qaaday ayaa duqeyn dhanka cirka loo adeegsaday diyaaradaha duuliya la'aanta ciidanka sirdoonka arrimaha gudaha ee shabaagga israa'iil ay ku dileen ayaa lagu yiri bayaan la sii daayay oo lasoo dhigay barta telegramka sirdoonka shabaag militariga israa'iil ayaa sheegay in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan guutooyinka howlgalka militariga ee khaaska ee nuqba lagu dilay duqeynta inkastoo magacyadooda aysan soo bandhigin sida sarkaalkan ay u soo bandhigeen oo kale intaa waxaa dheer in IDF ay sheegtay in ay burburisay boqolaal goobood oo xamaas ay lahayd 24 saac ee lasoo dhaafay oo ay ku jirto xarunta sirdoonka militariga xamaas ee falastiiniyiinta xaq u dirirka dhulkooda u dhimanaya